dadweynaha ku dhaqan xaafadda shacabka ee magaalada Hargeysa ee Cabasho Ballaadhan waxa ay ka muujiyeen agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland. Waxaanay dadkani oo la hadlay Star TV ay sheegeen in agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland oo qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ku dhaqan xaafadda shacabka uu xidhxidhay, isla markaasina uu tacaddi kula kacay iyagoo ka hadlaya arrimahaasina. Waxaa ka mid ahaa hadalladoodii: waxaan leeyahay mujaahidka halkaa maanta ku xidhan jeelka ee aanu arrinkiisa halkaa isugu nimid 19kii degay, waana ciidanka qaranka, waana nin naafo ah, halkaasuu deganaa ku qanacsanaa. Waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi, arrimaha inaad wax ka qabataanu doonaynaa. Ninka maanta uu u xidhan yahayna waa ninkaa iska rogooyinka ku keenay jingadaha, waa agaasimaha, waa xirgeeye. Waxaanu leenahay waxba kuu sheegi mayna madaxweyne, halkaas ayaad ka arkaysaa xaaladda arrintiisa wax ka qabo. Kursiga xukuumadda ee lagu fadhiyo nin baa ka hidanaya madax baan ahoo agaasimana, isaga iyo caruurtiisiiba cagtaa la mariyey. Kibir baa lagu soo doontay, kibir baa lagu soo doontay. Waa raggii dhiiggooda u daaday cumurcada, waa caan isku uru ilaa isku unug baan lahay. Waxa waajiba oo aniga igu waajiba iyo nin wal oo halgamaayaba inuu xaqa iyo runta ka hadlo meeshan waxa ka dhacay. Ninkaasi iminka jeelku garbaduub ugu xidhan yahay waxaa soo weeraray agaasimaha guud ee caafimaadka si isagu meesha u munaafacaasado, uu guriga uga dhisto caruurtaa yaryar iyo ninkaa naafaha ee mujaahidka ee caanka ah uu dibadda u tuuro. Waxaa caddaynaya wadkaa alaabta soo dhigtay, isagaa doonaya meesha agaasimo. Waa dulmi, waa xaq darro, waa cadaalad darro, waa waxa Ilaahay nacay. Halkan fariin waxaan uga dirayaa mujaahid Muuse Biixi oo madaxweynaha maanta dalka ummadda ka mas-uulka ah, oo mujaahid xalaal ah oo halgamaaya Muuse, waa raggii dadka xoreeyey weeye u dhintee dhiiggooda u daadiyay Muuse Biixi. waxaan leenahay Muuse Biixi raggii aad madaxda u ahay ee kula soo dhinta, waa baaqiyaadkii ayaa la baabicinayaa oo ubadkoodii dibadda loo tuurayaa oo kursi loogu hanjabayaa oo la doonayaa in dibadda la dhigo. Awoodda kursiga ayuu xirgeey isticmaalayaa. Waxaan ahay gabadha meesha degay askariga mujaahidka gabadhiisii baa ee ugu yimid meesha agaasimo oo gacanta iyada oo gacantiisa inuu kaga fura u doonayay. Imikana jingad cusub oo dhakhtarka laga soo raray buu keenay. Isha walba waxaa ka soo harraa tamaandho yar baan xusuuga ku iibiyaa had iyo jeer. Askar baa lana dul keenay, caruurtiina jingad baa lasoo dul dhigayaa 24 saacadood. Ana ninkii jeelka lageeyay wuxuu geeyay. Markaa dowladdu waxa ka qabata sharafta leh, madaxweynuhu waxa ka qabta. Maxamed Cumar Daariq, Star TV, Hargeysa.